bismilaahi raxmaanraxiim kulan wacan saaxib bayaal halkani waa nuxurka wararka ku soo dhawaada baraamishuroodkeena qodobadeenana waxaa ugu dooroon sababaha ay al-shabaab uga baxaan goobaha ay ku sugan yihiin koolaynta aanan duulaan lagu qaadin ayaa la ogaaday khiyaano weyn ayay ka damacsan yihiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa durbo fahamtay sirdoonka soomaaliya ayaa xogo soo dusiyey waad daawan doontaan khiyaano weyn oo ku jirta qorshaha al-shabaab ee dagaalka waa la shaaciyey haddaba dowladda soomaaliya sidee ayay uga hortegi kartaa maxaa iminka u qorsha ah waan idin falaqayn doonnaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubnaha shabaab ee amiirada ah gaajada u dhimanaya ee baadla'aanta ay hayso sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay xaalkooda sida uu ahaa ayaan halkan idinkuugu odorosi doonnaa dhinaca kale waxaad daawan doontaan garaad jaamac oo shuruud adag ku xidhay nabadgelyo ka dhaqan gasha gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood oo lagu dagaalamayay afartii maalin ee lasoo dhaafay xogaayaan saaxibayaal idinkaga haya halkan ayaan idinkuugu soo gudbin doonnaa maxay ka wada hadleen axmed madoobe iyo madaxa howlgalka atmis ee soomaaliya dhinaca kale kulan ay yeesheen iyo qodobo ajendayaal kala gedisan ay kaga hadleen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidee muqdisho looga dareemay dhulgariirkii ku dhuftay wadanka turkiga sidoo kale waa daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxibayaal idiin hayaa halkan waa nuxurka soo dhawaada muuqaalka eela gre faafin ugu soo biir sabiskarabinosar jenenalka frga barelkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna warbixinnadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawude laagtu waa inoo mu iimaana ilmaamen markaana aan ku bilaabo khiyaano weyn ayaa ku jirta qorshaha al-shabaab ee dagaalka sida la shaaciyey kooxda al-shabaab ayaa tan iyo markii sida weyn loogu jabiyo dagaalka socda eay iska kaashanayaan ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay bilowday joogteynta istaraatiijiyad ay horey u isticmaali jirtay kooxda sarkaal hore uga tirsanaa xogaga gacan saarka laleh alqaacida oo lagu magacaabo cumar abu ayaan oo la hadlay warbaahinta v o a ayaa waxa uu sheegay in qorshaha shabaab ee in ay ka baxaan goobaha ay haatan gacanta ku hayaan ay ka damacsan yihin khiyaano weyn abuu ayaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shabaab aysan difaaci doonin magaalooyinka ay horey u difaacan jireen taasi beddelkeedna ay iskaga baxayaan si ay ula wareegaan ciidamada kadibna ay ku soo qaadaan dulaan culus oo aan la filayn intii ay ka fogaan lahaayeen waxay ku wareegayaan keymaha u dhow magaalooyinka kadibna waxay dib ugu soo celiyaan magaalada kuwa naftihhaligayaalah ama ismiidaamyayaalah oo haddana tiradooda ay badan tahay waa istaraatiijiyada hor leh ayuu yidhi abwayaan sarkaalkan hore ayaa muujiyey in dib u goroshada shabaab ay leedahay halis haddii aan laga tabaabushaysan sida ugu dhaqsiyaha badan waxay abuureen cadaawadda dhanka bangiyada waxaa kale oo ay e u yeedrheen shirkadihii iyo ganacsatadii oo ay e ka codsadeen inay siiyaan lacagtii ay ku doonayeen in ay dhowr sano ka hor siiyaan si ay lacag badan u urursadaan waxaa kale oo ay e dhimeen qharashaadkoodii ayuu adalkiisa sii raaciyo aboayaan marka laga yimaado hadalka sargaalkan hore la taliyaha amniga qaranka xuseen sheekh cali ayaa sheegay in dawladda ay ka go-an tahay in al-shabaab ay ka cirib tirto guud ahaan waddanka sanadkan aan hadda ku jirno ee akudawaad sii diiwaangashan kartaa sanadkan waxaan rabnaa in aan qof al-shabaaba lagu arkin dhul soomaaliyeed ayuu yihi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya ayaa dhowaan taageero u heshay dagaalka ka dhanka a al al-shabaab kadib markii ay horaantii bishan shir ku yeesheen muqdisho waa bishii lasoo dhaafee madaxda dalalka safka hore waxaana la filayaa inay bilowdaan howlgallo wada jir ah oo ay iska kaashanayaan jabuuti kenya etoobiya iyo sidoo kaleba soomaaliya dhinaca kalena xaalada laascaanood garaad jaamac ayaa shuruudaeda ku xidhay nabadgelyo ka dhaqan gasho sool garaad jaamac garaad ismaaciil oo ka mid a isimada waaweyn ee gobolka sool ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka isaga oo sheegay in uusan istaagin ilaa ciidamada somalilan ka baxaan guud ahaan gobolka garaadkaah oo sii daba socda baaqii nabadgelyo ee dhowaan uu jeediye madaxweyne muuse biixi ayaa sheegay si so in 16, beisew, dagaalka maalintii afraad galay uu sii socanaya haddii uusan ciidankooda la bixin muusew waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna wuu ku baaqayaa madaafiicna dadkii ayuu la dhacayaa waxaan caddeynayaa in laascaanood saddexdii cisho ugu dambeysay uu dagaal ka socanayo dagaalkaasi oo ah dagaal aanu wax shacabka reer laascaanood loo reebtan jirin ayuu yarajamagaraadmalsidoo kale wuxuu u mahadceliyey garaadka madaxda dhaqanka somalilan oo iyagu ku baaqayn xabadda la joojiyo shuruudla-aan isagoo oo sheegay inaanay nabad jirayn ilaa ciidanka somalilan uga baxaan dhulkooda nabad jiri mayso ilaa ciidamada somalilan ay ooga ku noqdaan ayuu yidhi garaad jaamac oo ka mid a isimada waaweyn ee gobolka sool dagaalka ka socda magaalada laascaano oo galay maalintii afraad oo xidhiidh ah ayaa waxaa lagu waramayaa inuu kusii fiday jihooyin hor leh halkaasoo ay ku dirirayaan haatan labada dhinac xukuumadda somalilan ayaa weli ku adkaysanaysa in koox argagixisa ay colaada hurinayaan halka ay garaadada iyo qeyba ka mid a maamulka laascaanood ay beeniyeen arrintaasi iyagooo sheegay in ciidamada maamulka muuse biixi ay dulaan ku yihiin dhulkooda waxaa isa soo taraya baaqida caalamiga ah ee loo diraya labada dhinac iyadoo qaramada midoobe ee dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laaya magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool xaalada laascaano ayaa haatan maraysa meeshii ugu darnayd waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalanaysa dagaalada ka socda gudaha magaaladaasi sida muuqata waxaa xilligan adag in xal laga gaaro xiisada taagan saaxib ayaal daawad yaal dhinaca kale maxay ka wada hadleen axmed madoobe oo ah madaxweynaha maamulka jubbaland iyo madaxa howlgalka atemis ee soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu horkacayo wakiilka gaarka ah ee midooda afrika u qaabilsan soomaaliya ahna madaxa atmis ambasador maxamed alamiin nasof oo gaaray magaalada kismaayo oo xarun kumeel gaar o ah maamulka jubbaland danjire soof ayaa waxaa booqashadan ku weelinaya qaar kamid a wakiilada hay-adaha qaramada midoobey iyo howlwadeenada howlgalka atmis ee soomaaliya labada dhinac ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ka dhacay qasriga madaxtooyada jubbaland kaas oo looga hadlay dagaalka iyo arrimaha bini-aadanimada kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada jubbaland waxaana diirada lagu saaray dardergerinta howlgallada dib uxureynta ee ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi gaaraan gobolada jubbooyinka sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii ay howlgalladaasi uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada atmis ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka jubbaland si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaasi jubbaland ayaa haatan u diyaargaroobaysa dulaan ka dhana kooxda al-shabaab kaas oo haatan laga dareemayo magaalooyinka kismaayo iyo afmadow ee maamulkaasi dhanka kale taliyaha qeybta afartan iyo saddexaad ee ciidanka xoogga dalka jenaraal cali bogmadow oo haatan ku sugan degmada afmadow ayaa kula kulmay ciidamada dawladda iyo kuwa jubbaland wuxuuna kala hadlay dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka bilaabanaya halkaas cali bugmadow ayaa ku dhawaaqay in afmadow ay noqon doonto saldhigga ugu weyn ee laga hagi doono <imitation> howlgallada ka bilaaban iyo gobolada jubbooyinka oo loo diyaargaroobayay iminka ugu dambeyn wuxuu furin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada huwanta ayayna ku taageeraan dagaalka ay kula jiraan kooxda al-shabaab ugu dambeyn saaxibayaal daawudiyaal sidee muqdisho looga dareemay dhulgariirkii ku dhuftay waddanka tarkiga dowladda turkiga ayaa la daalaadhecaysa dhibaatada de ka dhalatay dhuulgariir xooggan oo ku dhuftay qayba ka mid a dalkaasi kaasoo sababay dhimashada ku dhowaad shan iyo toban kun oo qof dhaawac intaasi ka badan burbur iyo burbur xoog leh hay-adaha dowladda iyo kooxaha gurmadka ayaa weli meydad hor leh ka baadi goobaya dhismayaasha soo dumay ee dalkaas oo haatan ku jira xaalad adag haddaba sidee muqdisho looga dareemay dhuulgariirka ku dhuftay turkiga magaalada muqdisho ayaa la tiiroonaysa musiibada ka dhacday turkiga oo ah saaxiibka kuwaad ee soomaaliya waxaana sidoo kale dadka ay e mashaqadana ku dhintay ku jira muwaadiniin soomaaliyeed oo u badan arday kuwaasoo ku noolaa gudaha dalkaasi qoysaska la, Qo la tiiroonaanaya dhulgariirka ku dhuftay waxaa ka wa mid a qoyska cabdiraxiin nuur cismaan oo walaalkood maxamed nuur cismaan ku waayay dhulgariirkaasi cabdiraxiin ayaa sheegay in walaalkiis uu ka mid ahaa ardayda ku noolaa dalka turkiga islamarkaana xilliga uu dhacaya dhulgariirka uu ku sugnaa mid ka mid a magaalooyinka halakeeyey isaga oo tilmaamay inuu booqasho ugu tegay rag kale oo ay saaxiibo ahaayeen balse uu kusoo dumay dabaqii ay deganaayeen kadib dhulgariirka ku dhuftay gudaha waddanka turkiga هذا با مقدشان سيوين ايا لوغا دريم ياوحي كوسو كرانو ادوان دون تاالكاني وان نحور كساحي بيالنا